بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بأحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والعليا وبرنامج كني تاريخ كا مسلماتك كا كارهن هاوينكي تاريخ دا بل كا كالي يدعدوينكا دونك walaalayaal haweeneyda aynu soo qaadanayno maanta anu wax ka tilmaamayno siiradeedii ama taarikhdeedii waxa weeye haweenay saxaabiyada ahayd oo magaceeda lo odhan jiray mucamaara ama magaceeda rasmiga uu ahaa nusayba bintu kacb ibnu camru ibnu cawf ibnu manduul qabaailkeedu ama qabaailkii kasoo jeeda waxa weeye waa qabailkii reer ansaareed ee deganaa magaalada madiina gaar ahaanna waa khasrijiyad weeye yadu jilibka kasii tirsan tahayna waxa weeye waa qabeelkii reer banni najaar loo odhan jiray reer banni najaarna walaalayaala haddaa xasuusataan waxa weeye nebiga calayhi salaatu wa ssalaam aawowgii cabdulmutalib abtiyaashii weey dabcanna waa qabiilkii markaa nebiga calayhi salaatu wa salaam si gaar ah ugu soo dhoweenayey magaalada madiina kolkuu markaa usoo hijroonayey magaalada madiina haweeneydan walaala yaal mucamaar lo odhan jiray saxaabo waaweyn bay walaalo ahaayeen waxaa la dhashay saxaabigii loodhan jiray cabdullaahi ibnu kacab radi allahu canhu oo isaguna markaa ka qayb galay dagaaladii waaweynaa sida duulaankii beder oo kale iyo uxud iyo wixii ka dambeeyey o dhan goobo badan marka ka qeyb galay radia allahu canhu ardaah wuxuuna geeriyooday fi macrakati lxarra macrakatilxara waxa wey waa duulan magaalada madiine ka dhacay oo ninkii la odhan jiray yeziid bnu mucaawiya ee mucaawiya bn abi sufyaan uu dhalay uu ku soo qaaday ciidamadiisu magaalada madiina oo saxaabo badani markaa halka ay ku dhinteen iyo caruur badan oo saxaabadu ay dhashay waa qiso dheer beelada markaa duulaankaas ama dagaalkaasi n waxay ka dambeysay dagaalkaasina dilkii la dilay xusein ibnu cali radi allahu canhuma waxay kalo walaaliyihin haenydan wiil ka leh oo la odhan jiray isagana cabdiraxmaan ibnu kacab oo isaguna ka mid ahaa saxaabadii rasuulka ridwanu ullahi calayhim khaasatan naa ahaa saxaabada la dhahdo albaka-uun kuwa ooya ee ilmeeya ee ka tiiraaniyooda had yo jeeraa leh faqriga iyo markaa tamar yarida hayysatay dagaalkii tabuuk ayay nebiga u yimaadeen isaga yarre kale sala allahu caleyhi wasallam waxayna weydiisteen rasuulkii ilaahayou diyaar bana nagu nahay inaan ku raacnaan doonayna jihaadkan aanu ka qayb galno lakiin maxaanu raacnaa maxaanu fuulnaa wax alaaliya waxaan haysanaa ma jirto bay leeyihin nebiguna calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku dhahay idinma heli karo waxaa raacdan oodagaal wuxuu ahaa markaa gaswatu tabuk haddaa maqashan walaaliyaal waa meel fog baa laga dagaalamayey hanti badanna muslimiintu xilligaa maysan haysanin safar aad u dheerna waa la gelay

لتحملهم سيدا دو دو مركا آد سفر كود آد مركا وحي فلانو ايكو سفران آدو سيسيد قيمي قل توحات كو إلى سبحانه وتعالى رسول لهي يواحات كو تركوا صحابة دا كميدة لا جدو ما أحملكم مهل كرو وحان دن كو حنبارا عليه تولوا اعينهم من الدمع كل كاس أن صحابة دي

sababta ma ma marka ay u murugoodinna wuxuu alla yidhi subxaana wa tacala anlaa yejidu ma yunfiquun maysan helaynin waxay marka bixiyaan ama ay jihaadka iyo goobaha nebigu calayhi salaau wasalaam uu taagan yahay kaga qayb galaan marka rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala dadka sidaasa wax dhib ah korkooda ma saarna xaraj ma saarna buu alla leeyahy subxaana wa taala ninka markaas ay aayaadkaasi kusoo degeenna walaalkeed ayuu aha marka haweeneydan u mucamaar loodhan jiray radialahu canha ardha أيده وحاق بي سحابي وينه زيد بن عمرو على صحابي آخر أنصار أبوها رضي الله عنه كان قيب جلي بيعة العقبة ثانية يعني هالشيء كله بعدين النبي عليه الصلاة والسلام عقبة مكم صحابي آخر أنصار داوي ما دين صلى الله عليه وسلم أي مركا كم دها يوحى جلي يهون دنا من نوح حاس كيسة هيد مركا iyo wiilal ay dhaleen labadoodu oo la kale odhan jiray markaa zayd ibnu xabiib ibnu zayd iyo cabdullahi ibnu zayd labada wiil ayay u dhashay markaa ninkii la odhan jiray zayd ibnu camru saxaabigaas radi allahu canhu ardaah kana qayb galay dagaalkii bedariya u xududba labada wiil waxaa lakale odhan jiray xabiib ibnu zayd iyo marka cabdillahi ibnu zayd xabiib ibnu zayd radi allahu anhu

qiso dheer buu leeyahay markuu tegay markaa xabiib waa la qabtay musayla man qabtay benaanihii baa qabtay wuxuu ku yidhi ma rumaysantii moxammed inuu yahay rasuulkii ilaahy marka wuxuu dhahay xabiib ibnu zayd radiallahu canhu haa waa rumaysanahay deetana isaguna ila nebinimu sheeganaye wuxuu yidhi anigana may rumaysantahay inaan aniguna ahay nebi dabadeedna waa ka aamusay dhowr jeer buu ku caliyay moxammed rasuul mau rumaysantahay haa buu yii anigana may rumaysan tahay afkuu xidhay carabkuu ka goyay marka markaasuu isagoo carrabkii u dhiiggii daadanaya subxaan allah <laughs> ayuu wuxuu ku yidhi ma rumaysantahay moxammed inuu rasuulkii ilaahay uu yahay markaasuu xabiib ibni zaydleyaha radiallahu canhu haa oo madaxuu ruxay haa buu yidhi anigana may rumaysan tahay buu yidhi may buu yidhi intuu madaxa dhanka kale u ruxay marka ujeediyey kadibna wuxuu faray markaa habaarqabihii ama beenaalihi musalama alkadaab loo dhan jiray wuxuu faray ciidamadiisii in afarta lugoodba la gooyo kadibna la gubo saasaa marka lagu gubay marka saxaabiga radia allahu canhu isagoo ku dhegan diintiisi sidaasuku geeriyooda radi lahu canh saxaabiga waxa dhashay haweeneydan uo mucammaara radiallahu canha la odhan jiray ayaa dhashay marka badalka iyo geesiga muslimiinta sidoo kale wiilka kale ay dhashay walaalaha ahaa in xabiib ibn zayd waxa weeye waa cabdillahi bn zayd weeye radia allahu canhuma oiaguna u soo aaray run ahaantii oo u aargooyey walaalkii xabiba bnu zayd oo habaarqabihii musaylama alkaddaab ninkii qudha ka jaray ee dilay wuxuu ahaa cabdullahi bnu zayd markii koowaad dagaalkii yamaama markii lala gelaayey khaalid bn lwalid radia allahu canhu uu hogaaminayey duulaanka saxaabigii laodhan jiray alwaxshey ayaa waran ku dhuftay marka musaylama musaylamaka marka dhaawac weyn baa soo gaadray marka cabdllahi bnu zayd oo walaalkii xabiib ibni zayd lagu dilay dhacdada aan ka sheekeninay ayaa yimi oo markaa nafta ka jaray marka ninkii loodhan jiray musalema alkaddaab been alihi nebigu uu sheegay saau ehwallam marka haweeneydaasi waxay ahayd haweeney qoyskeedoo dhani ay yihiin wada geesiyaal haddaba bal ayada shaqsiyan aanu wax ka tilmaamno qaabkii iyaduna ay geesiyadda u ahayd intaynaan bilaabin wacdeeraha la yaab kale ay geysatay haweeneydani aynu sidoo kale wax ka tilmaamno إن وحي جورسيت نين أي جورسيت رونا هانتي إن كا كلا وحي لو رجع قصي ابن عمرو الأنصاري السجل لفت جي سنة صحاب بو أها كقب جلي بيعدي إن العقبة الثانية يدق على دي النبي عليه الصلاة والسلام تودي بدن دو نك قب جلي أيوها ويل بود رش الضمرة ابن نقصي ابن ابن غسية ابن عمرو أو يسمونه كودين في معركة الجسري يعني معركة الجسري وحوي ولا ليال waa duulaankii fatxi alfaris markii la furanayey dowladdii farisiyiinta ayaa bridge ayay muslimiintu uu ka soo gaaday dhib aad u fara badan oo saxaabo badanee halkaa ay ku geeriyootay raggaasuu ka mid ahaa markaa ummu cammar radi allahu canha haweeneydan geesiyadda ah ilaahay raalliha ka ahaadee waxay ka mid ahayd iyadu sidaan horaba usoo sheegnay haweenkii ka qayb galay

afka ayaan idinkaga qaadaya buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam baycadii iyo heshiiskii islaamnimada markaa saasay ku islaameen oo islaamnimadoodii ay ku hagaagtay markii ay ku noqdeen magaaladii madiine ay u dhasheen nebigii ilahay baa yimi calayhi salaau wasalaam magaalada iyadoona waxay ka mid ahayd haweenkii markaa diinta faafinayey ilamay laga gaadiya dagaalkii uxud marka dagaalkii uxud way soo baxday marka wacdara cajiiba bay ka dhigta halkan marka haweeneydii umucammara radiallahu canha

ay ku duubayso qofkii marka dhaawacma ay lugta kaga duubayso oo ay ku kabayso marka marka waa kalkaalisa ayay ahayd radia alahu canh arh laakiin macrakadan waxaynu naqani in muslimiinta la jebiyey marka muslimiintii dagaalkii markii lagu jebiyey umucamara seeftay qaadatay waxay bilowday ini nebiga difaacdo sal allahu caleyhi wasallam waxay timi ayada iyo labadeedii wiil iyo odageediiba waxay yimaadeen saxaabadii marka dhowrka ahaa bay ka mid ahaa inay nebiga calayhi salaatu wassalaam hortooda yimi ee difaacayey marka ka difaacayey weeraradii ba'anaa ee ay carabtii reer qurayshad a kusoo qaadiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam da saddex iyo toban dhaawac ah ayaa lagu soo gaadhsiiyey dagaalka lagu gaadhsiiyey markaa mucamara radi allahu canha oo isugu jira seef iyo waran iyo shiish lagu dhuftay iyo dhagax lagu dhuftay weeyea mucamaro waxay tiri radi allahu canha anigoo dagaalamay oo aan kofiyad marka madaxa wa ku sidan kofiyaddu waxa weeye waa waxan tarsiga loo yaqaana m waa koofiyaddii birta ahayd ee haddii jeeraalay marka macarakaadka iyo duulaannadii dagaalada la gelayo ay dadku xidhaan isaga iyo dirciga la xidhaan marka waxay tihi koofiyad la-aan baan ku dagaalamayey marka nebiga calayhi salaatu wassalaam ba wuxuu arkay buu yidhi ayay tidhi nin ordaya markaa oo firdhanaya dabcan ja, saxaabadu way firdhatay dagaalkan rag markaa cararaya buu arko markaasuu ku uri war haddaad urdaysid kofiyadda balcid dagaalamaysa uu tuur deetana wuu tuuray kofiyaddii buu tuuray dabadeedna waxay tidhi umucamara radi allaahu canhu aniga ayaa qaatay oo marka intaan xidhay ku difaacay marka nebiga calayhi salaam walaalayaal waxay tidhi markaa umucamaara ama waxaa warinaya xadiidkan waxa warinaya umucammaara wiilkii ay dhashay cabdillaahi ibnu zayd wuxuu yidhi maalintaas aniga laftigaygan dhaawacbay soo gaaday buu yiri isagoo difaacaya nebiga aleyha alaam dabadeedna waxayusoo oroday bu markaydhaawicii soo gaahay hooyadiibasoo oroday buyii si ay markaa dhaawicii ay maro ugu duubto oo ay markabandwaaan andjwaamaradan gu duubo qofkamarudhaaacmamdiiaimarakalkaalisa ahayd subxaanla iyadoo macrakada joogta haddana markii ay qaraadhaatay ayay qaadatay markaas heftii oo ay difaacday nbiga aa dabadeedna nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu igu yidhi buu yidhi kac wiilkaygii oo dagaalan markii marka dhawacaygii a nabarkii marka la duubay ayuu nebiga igu yidhi kaco istaago dagaalan markaasuu hooyadiina wuxuu ku yidhi maanta yaa awoodi karaayo waxay awooddo markaa umu cammaara radi allahu canha o ardoah marka maalintaas wacdaro la yaable ayay dhigtay iyo howle cajiiba sidoo kale waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ayada laftigeeda dhaawac badan la soo gaadhsiiyey oo dhaawaca la soo gaadhsiiye waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray ibnu qami ah n waa habaar qabekaasi ibnu aqami ah waa ninkii nebiga calayhi salaatu wa salaam goobta dagaalka markaa madaxa n seefta kaga dhuftay deetana isagoo koofiyadda uu sito nebigu calayhi salaatu wasalaam kofiyaddii ay ku noqotay madaxiisa

dabadeedna wuxuu igu dhuftay bay tidhi madaxa ayuu igaga dhuftay kuufiyadi buuku dhuftay baytidhi marka anigu waxba maa noqon deetana waran ban isihi ka taag waan ka taagay bay tidhi laakiin habaar qabuhu wuxuu sitay bay tidhi laba dirci dirci waa aalad laga gashto markaa fallaadhaha iyo shiishka iyo warankiio seefta laga xidhan jira waaga oo waxoogaa yare kaa difaacaysa ayay ahayd oo mara la gashto weeye xgayaro difacsa marka labuu iska dulsitay marka waxba way ka tariwed buiu orday mara dhaawacaas ayaa iyadana marka meesha kasoo gaaray oo garabka ayaa halkaas lagaga dhuftay maraasf lagaga dhuftay markaa deetana nebigu caleyhi salaau wasalaam qoyskan oo mucammara iyo marka labadeeda wiil iyo odeygeedaba waakii nebigu caleyhi salaau wsalaam u duceeya kuu ihi ilaahayo uwan واحد كي الشاقو يسكرر ومع مارا ايه الرفيق يجي كي أنا ايه أنا سكولة رفيق نمر كا الجنة أي نبي عليه الصلاة والسلام وكدوا عايزتي مر عبد الله بن زيد ومر كا رمي حديث كان وحول الماميا ما نتا سيانة دي مر لا أبه دنيا مراد بكمله وحول تقال كا جوزو قاري حدي النبي جب عليه الصلاة والسلام أن مر كا للرفيق يو وح مر كا أو أن قبامة En marka wiilkeeda dhaawaca la soo gaadhsiiyey waa nidin soo sheeka dhaafaye markii ay daweysay wiilkeeda cabdillahi bnu zayd ew nebigu uu ku yihi alayhi salaatu wa salaam wiilkaygo kaco dagaalan ayaa isla markiiba waxaa soo baxay ama waxaa soo muuqday ninkii wiilkeeda nabarka ku dhuftay ayaa soo muuqday debetne nebiga calayhi salaatu wa salaam ayaa wuxuu ku yidhi umucamari waa kaas ninkii wiilkaaga marka nabarka ku dhuftay way istaagtay marka mucammera radiallahu canha seeftay qaadatay kiyoo soo ordaya lugaha ku dhufatay marka subxaan allah ilama yo uu dhulka uu fadhiistay ninkaasi oo uu qalalay markaa subxaan allah dabadeedna nebigu calayhi salaatu wa salaam wuu qoslay oo xitaa laga arkay markaa eqosalkiisi la arkay marka gowsihiisii sala allahu calayhi wa sallam oo uu yidhi waad ka argoosatay marka ninkii wiilkaaga nabarka intaa leku dhuftay weyey

وصحابة دي سرالي صحابة دي النبي عليه الصلاة والسلام وإلهي الرالي دوكا قنقضي إلهي قرآن كوكا سودة جي لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة حقيقة وحي تيبوه لي يا ربي سبحانه وتعالى إلهي الرالي بوكا قنقضي صحابة دي رسولك إلهي يوكو الشينيسي الشيني سي جيتكو مركا وحي كمي دهيد ده ومعمار صحابة دي مركا

urtainti ama dadkii dint islaamka ka ridoobay iyo sidoo kale waxa xoogeystay beenaalihii musaylama alkadaab loo dhan jiry anababakar duulan buu ku qaaday khalid ibnwaliid almahzumiy sayfullahi lmaslul ayaa marka hogaaminaa duulaanka duulaanka waxa ka qayb galay sidoo kale umu cammaar radia allahu canha iyo marka wiilkeedii cabdillaahi bnu zayd ayaa ka qayb galay dagaalkiiba la galay fi macrakat alyamaam weeye waa meesha yamama la dhahdo duulaankii ka dhacay

dagaal ba-an baa meshii ka dhacay dabadeedna ugu dambayn wuxuu furay albaabkii buu furay saxaabadii rasuulku sidaasay ku galeen markaa albaabkii mar haddii albaabkii la gelay marka nimankii kambashooda la qaaday marka ninkii waxshigii loodhan jiray oo ahaa qatilu xamza ibnu cabdilmualib ninkii dilay fi gazwati uxud ninkii dilay xamza nebiga caleyhi salaau wasalaam adeerkii ninkii dilay ninkii marka waxshigi loodh jiray ninkii madoobaadooni ayaa marka uu islaamay ninkaasi islaamnimadiisna way wanaagsanaatay warankii ayuu qaaday markaa beenaalihii musallama lodhan jiray buu ku tuuray marka subxaan allah sidii buu marka musallema ku dhacay cabdillahi ibnu zayd oo umu cammaara ay dhashay ayaa ka daba tegey markaa seeftii buu ku dhuftay halkaasuu marka kambeshiisa uu ku qaaday marka isagoo u aar guday walaalkii xabiib ibnu ma xabiib ibnu zayd oo uu dilay marka nebigu caleyhi salaatu asalaam isagoo noolba waa ninkii uu nebigu caleyhisalaatu wasalaam anu sheegaynay ee uu u diray markaa bal hadda inuu la kulmo ninka ladhado musalama dab um camara markii ay aragtay wiilkeedii oo marka kambeshiisa qaaday gaalkii loodhan jiro musaylama ayay faraxday ilaahay bay su u shukri naqday subxaanau watacaala laakiin waqacadan iyo duulaankan laftigeedana dhaawacbaa kasoo gaadhay o labadeeda gacmood gacan kamid a أي اللجوء مركا سبحان الله مركا مدو وحير أما نركرنا كدوات هل سنضد أي حنوسنا يسين كدبنا سلاسي كجري ترد الله عنها المجال ده مدينة نحبالها كي اللي حبالها لا يقع إنه بقيع أي الوأسي رضي الله عنها ورضاه إلى هالليها كهذا هؤلاء جيسي ده بيحي هؤلاء مركا مسلمين توقف إذا يسي حرف ديدي كالكالي ama nersinka ahayd iyo sidoo kale geesinimadeedii subxaan allah waxyaalo laga sheekaynayo ayay noqotay ilamaayo inta qiyaamaha laga gaadayo subxaan allah haweeney bay ahayd marka radi allahu canha ardaaha ku dayasho mudan ilah raalliha ka ahaade walaalayaal intaas aynu kusoo gebagabayn doonaa insha allahu tacaalaa maanta mawduuceni aynu kaga warramaynay haweenkii khayrka badnaa o aynu soo qaadanay haweenedii loodhan jiray marka mucamera radi allahu canha waardaha انتهي كل مدونا برنامج كأن ننكن وحن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا والله أعلم وبالله توفيق وصلى <applause> الله على سيدنا محمد